الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا وبعد وبرنامج كني سؤالها أها يعني سؤالها كوي دينيني شيخ عبد الله حسن حاشي بربراوي حفظه الله ورعاه وحين كوكو دشرني سؤاله كور رميي طهارة سيجارة هانيد ويسدة أين كوكو دشرني شيخ واحد شراء دتك قاركو دو حنون الله سيدا حنون كاد قبط كوكله أما صحردي باي كسعتو حفايدي وحياب النعاس الله حرو أما دتك قاركو دو كتيتر اللي قليو عن يجو كنترولي كرين كاديدو ديو كتيتر كاسو كسو ساري كو النعاسة ويسدو دي سيدي نقنسة سيو ويسا قادنيا نيو ضحار قادنيا دتك نعاسة ودتك الرهدو دائم الحدث وحي ويسيد شبين ييبا سي تشوكتا أما غالبا وقصوا على سكادي وكله صحارة دي أما نفتي بوارد عكرتها. مركب كونوا عاصة قف كهدي الويب تلايو. وحين غان الساين وهرت ويسدي سلسة جو أنت صلاة وقت جد وسوق قليه. وحين ويسدي سوا ويسوا ضرورة وهي. وده ما وافق سنة ويسدي قف كحافمات كقبي. وسدي ديو كله مرنا بابا نغان يسوا. صلاة وقت جد أنت وسوق قليه واحد ضروري وما هيسوا. قف كاسي إنه ويسيستو. هذه صلاة وقت جد وأن سوق جلين ويسستنا مر والبحر صيف ربضنا يا حدث كي ويسكب كي يروح ويسكب بيني ما دام وياه وحسي شوكتها قفكة وقص عذبة مركب علمت واحد هادين صلاة وقت جد وأن سوق جلي أرت ويسدي سقفك وين ولا سوق صلاة وقت جد مركب الله سوق جلو صلاة وقت جد مركب وسوق جلو وين وقفكو استاهرية صلاة عندي استنجدي ولي مادو كارهان قف كاي صورة قلك وط هاي كحفاد واي حنيد وكلوين لقى بدله والله ظاهريه كي وحوي عندي سوي اسمه مليينة وينو استنجوده كاديدي ومسحرة دي وحي كيمي وينو سك ظاهريه كدي من وينو يسيستو مركو يسيستنا ساس كوج ليا سلادي سي انت هالسلادة وكتشي روح دي هاي وحي ويسيد شبيني وكيمي عدو سلادي كبي حماي وسك وضن ساس وكل ما يسنا يا وأيو إلهي سبحانه وتعالى دوما وحوك كلفه وكواتبياون انت يا أودان لا يكلف الله نفسا إلا وسعها فاتقوا الله ما استطعتم إلهي سبحانه وتعالى رسولكم عليه الصلاة والسلام وحوري إذا أمرتكم بأمر فأتوا منه ما استطعتم وحاندين أمره انت يا أودان كالصمية أو لك عليها رغفك أن انت سيسقوا أودا انت وأودا من كل مادة وحين انت عدارات كاهي السقا فر القماد وكتغان كدن بابي مايو waxaan saawlay dad farabadan oo xanuunadaasi qaba ayaa waxa laga yaabaa in salaadda uga tagaan qofku inuu xanuunka qabo wixii weesada jibinayay oo si joogta uga socdaa u banayn mayso inuu salaadda ka tago qofku inta uu miirka qabo eemaankiisa uu joogo qof baan gaarana qofku mar hadduu yahay waajib ku noqonaysa salaadda inuu tago mar walba sidoo awoodo ayuu tukanayaa waxa nabiga kaleey salaatu salaam yiri salli qaayiman هذو تاجن تك فإن لم تستطع فقاعدا التاجن كنت كن كريو دنا فردي كنت كو فإن لم تستطع فعلى جنبي هذا كريو إذا حتى فردي نت كنت كتوادر دين عاود شيء فتكو رجع قف كي أنتو نول يا هاي مير كيسنا وتشوجا قف كي قنجر كها صلاة دو مرة بكرد عميسو حال هذا نوع عاسو قف كلاس ودري صيانة وحي صابان تخفيف إن أحكام تقار كل قف كي لقى خفيف يلقى فضيو أحكام تانو حكم إذا ين قف كي للي يا هاي صلاة دو وقت كده سوق جلاون adoo dhaara qaado weesayso salaadada isa ku gal inta salaadada ku jirto wixii markaa in ka yimaada weesadi wixii limaayo salaadadaana saasi ku waan saxaysa qofka inuu ka hadleynaana waa qofka waxa weesada jibinaya aanu ka maqnaanahayn inta salaadada tukanayo laakiin hadii inta uu salaadada tukanayo waqtiga uu salaadisa ku tukan karo uu ka maqnaanayo waa inuu si dhameystiran dhaaraadi qofkaas oo kale uu la yimaado waxa laga hadlayaa qof wixii uu iska socdo sida qofka ka كتيتر كوكو حرين ياهي دي كاديد اسكا صعوته اختيار لانتي اسكا صعبه حيسو كواسو كلايين وچهدنا والله أعلم جزاك الله خيرنا بارك الله فيك ميكا متاهي وحيابها ويسيدة بورية ان لابقفو اجنبي كلا ورقية دمر ناو كلا جنسي اي استابتان سيدة علمات واسكو خلافين مسألة داسي لكن سيدة صح دا استابشادة وقوري دانا وحكى الراعين ويسيد تشيبين ميسو أو لامستم النساء يداس وحيابها لمس جاي لها وكدري حيابها اللي جو يسيس سنة ينا وحلوقت شيء ده تعبشدي وينيدوا حرير جوجلاد إنه دحمره
ninkii iyo gabadhii dad qaangaadh ahaa oo ajnabina kale ahaa. Waxyaabaha markaa taa xujinayna waxaa kamid ah Ibnu Cabbaas oo tafsiirka qur-aanka aada u yaqaanay, nabiguna calayhi salaatu wasalaam ugu duceeyey aw laamastumu nisaa, wuxuu ku fasiray galmadiiba ku fasiray ama xiirkii goboleed ee ninka iyo gabadha dhex maraayay. Waana dhacday nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo salaad ku jira inay xaaskiisii Caaisha taabatay lugihiisa, maadaama gurigu uu madoobaa say u baarbaadhisayba gacmaheedu ay nebiga calayhi salaatu wasalaam lugihiisa hoose ay ku dhaceen. Asalkuna waa inaanay waxba u dhaxayn weeye, inay wax u dhexeeyeenna lama sheegin. Xadiidka qaarkood culimada qaarkood ay sugayaan waxay tilmaamaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo masaadka usii baxayaba uu xaaskiisa wax weyaan u dhunkan jiray. Haddii markaa dee arrintaasi ay weysada jabinayso, nebigu calayhi salaatu wasalaam saama yeeleen waa iska ilaalin lahaa. Markaa sidaas saxda istaabashadaas oo qura weysadu kuma jabayso, wallahu aclam. Jazakallahu khayran wa barakallahu fiik. Qofku haddii uu cawradiisa taabto weysada miy ka jabaysaa? Se sidoo kale haddii uu marag ka sarreyso cawradii oo iyadoo marag ka sarreyso uu taabto, miy iyadana ka jabaysaa weysadii? Haddii qofku cawradiisa uu taabto iyadoo gacantiisa iyo cawradiisa waxba aanay u dhaxayn, markaas ayay weysadu ka jabaysa. Waxaana u dalilay xadiidka Busra bintu Safwaan, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu man safarja falyatawada, qofka taabta wax weeyaan xubintiisa ha weysaysto. Xadiid kale oo xadiid abi Hureyra ayaa fasiraya, idaa afdaa axadukum biyadihi ilaa farjihi falyatawada, haddii midkiin wax weeyaan gacantiisa lafteeda iyo xubintiisu ay isgaadhaan ha weysaysta buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Lihada imaamu Shaafici wuxuu yihi ifdaagu waxa weeye waa in gacanta qeybteeda hoose, maaha xagga sare, qeybtan hoose caddaanka ah baabacada iyo faraha xaggooda hoose iyo xubintiisu markay isgaadhaan, markaas weysadu ka jabaysaa. Xubnihiisa kale tusaalaan gacantiisa xaggeeda sare, bowdiyihiisa, xubnaha kale ee jirkiisa haddii ay cawradii taabtaan weysa ka jabi mayso. Haddii uu xaa'il jiro, wax u dhexeeya u jiro, tusaalaan marada dusheeda oo kale qofku ka taabto, markaana weysa ka jabi mayso, waayo ifdaaq iyo xadiidku uu tilmaamay muu dhicin, wallahu aclam. Jazakallahu khayran wabarakallahu fiik. Su-aaltaas ku dhow ayaa iyaduna jirta, dumarku markay caruurta yaryar ka maydhayaan saxaradii ama kaadida ay ka maydhayaan, cawradii bay taabanayaan caruurta yaryar, weysadii haddii gabadhi weyse qabtay, weysadii may ka jabaysaa? Taabashada cawrada la taabtaa weysada way jabisaa, cawrada ha noqoto qofka cawradiisa ama cawro qof kaleba ha noqoto. Man massa farjan falyatawada, qofka taabta xubintaasi ha weysaysta buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa hadduu qofku xubintiisa taabto cawradiisa, iyo haddii qof kale cawradiisa u taabtaba, walow ilmo yarba ha noqdee, weysadu saa saxda way ka jabaysaa. In weysaystana ayaa waajib, wallahu aclam. Jazakallahu khayran wabarakallahu fiik. Sheekh, waxaad ka warantaa haddii qofki isagoo weysaysanaya oo xubnihii weysada aan dhammaystirin, se tusaalaan wejigii buu maydhay, gacmihii isagoo maydhitaanku ku dhex jira ayay ka yimaadeen wixii weysada jabinay, saan leefoo kalaa kasoo baxday, qofkaasi ma dib uu soo bilaabayaa weysadii mise uu iska wadanayaa weysada xubnihii intii u dhinnayd uu dhammaystirayaa midhigoogii? Qofku isagoo weysadii ku guda jira weli aan dhammayn, haddii wixii weysada jabinayay uu ka yimaado, weysadaas wuu soo bilaabayaa. Waayo weysadoo dhammaystirantay oo dhammaatay, hadduu yimaado sida shaygaas weysada u jabinayo, ayaa qeybta ka midana u jabinaya. Ta kale iyaduna meesha ku jirta waxay tahay weysada shuruuddeeda waxaa ka mid ah inqitaacu alxadath, wixii weysada jabinayay inuu go-o aanu socon. Tusaale ahaan, dadkii xanuunsanaye waxa weysada jabinaya si joogta uga soconayay, iyagu cudurdaar gaara bay leeyihiin, waxaasoo dee mar haddaanu go ahayn ba isagoo socda iska weysaysanayaan, intaasay awoodaan weysadana way ku tukanayaan. Laakiin qofkii caafimaadka qabay ee xaalado gaara un qof xaajo guta ahaa, weysadiisa waxaa sharad uga ah in wixii weysada jabinaye uu meesha uu ka maqan yahay. Tusaale ahaan, qofkiisa waxaanka kaajay hadduu dhaho xaggana waan ka weysaysanayaa, weysa ma ansaxayso. Iyadoo neefta ka socota hadduu idhaahdo waan weysaysanayaa, isagoo iska saxaroonaya hadduu idhaahdo xaggana weysaan ka wadayaa, xaggana xaaji gudashadaan ka wadayaa, waqtigan ka faa'iidaysanayaa, taasi mid ansaxaysa maaha. Marka shardigaasaaba ka maqan qofka isagoo weysadii ku guda jira, wixii weysada jabinaya waxa weyaan uu ka yimi.
marka waxa waajib ku ah inuu weysadi waxa weeyaan dib u soo bilaabo oo intii hore aanu xisaabsan xadiidka marka tilmaamaya inkastoo salaadaba ku saabsanaa isagu haddii qofkii uu gororo tusaale ahaan inuu soo weysaysto dabeetana salaadii halkii uu kasii wado xadiidkaasina waa xadiid daciifa weeye wallahu aclam. Jazaaka allahu khayran wabaarak allahu fiik. Qofku isagoo qaawan ma weysaysan karaa, mise shardu waxaa inuu cawradiisa asturo? Cawrada in la asturaa waxay shardi u tahay salaada, ee weysada shardu maaha. Qofku isagoo qaawan hadduu weysaysto weysadiisaas way ansaxaysaa. Nebiguba calayhi salaatu wasalaam markuu meedhashada u diyaar garoobay dharkiisa u dhigto ayuu weysaysan jiray, weysaa kadibna uu meedhan jiray, kadibna weyse kale nebigu calayhi salaatu wasalaam lama iman jirin, saay sheegtay caaisha radiallahu canha. Marka weysada shuruuddeeda ka mid maaha qofka cawradiisu inay asturan tahay, wallahu aclam. Jazaaka allahu khayran wabaaraka allahu fiik. Sheekh, miyay ka mid tahay waxyaabaha weysada jabiya qofkii haddii nambar soo gaadho tusaale ahaan dhiig ka soo baxo, dhiiggaasi ma jabinaya weysadii? Dhiigga qofka jirkiisa ka soo baxa haddaanu ka iman marinadii la yaqaanay alqubul wadubur, xagga dambe dabada iyo cawrada hore, weysada qofka ka jabin maayo. Waayo wax daliilo oo tilmaamay inuu ka mid yahay waxyaabaha weysada jabiya ma jiro oo saxiix oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday. Asalkuna waa qofka weysadiisii inay u dhowran tahay. Marka dhiigga ka soo baxaya qofka jirkiisa meel ka mid a, xataa gororo oo u sambooro oo sanka dhiigu ka yimaado, ama tusaale ahaan qofku u dhaawacmo oo meel kaleba dhiigu ka yimaado, weysadiisu jabi mayso. Walihaadaba cumar ibn khataab radiallahu canhu markii la dhaawacay wuxuu tukanayay iyada oo nabarkiisii dhiigu ka burqanayo, sida imaamu maalik raximahullahu tacaala ku wariyay muwatayisa. Waxaa la mid a saxaabigii isagana isagoo gaadhka haya habeenkii la gaaday, dabeetana isagoo salaad ku jira salaadiisii iska watay. Abu daawuud baa xadiidkiisa wariyay nebigu calayhi salaatu wasalaam oo odhan waa khalad oo qofka haddii dhiig ka yimaado weysadu way ka jabtay, sidaa ha samaynina, wallahu aclam. Jazaaka allahu khayran wabaaraka allahu fiik. Haddii sheekh qofku gaaloobay oo ilaahay baynu ka magangelinaya, weysadiisi may jabaysa oo la yimaado wixii gaalnimo u sababeeyey oo la yimaado isagoo weyse qaba, weysadii ma ka jabaysa? Macnaha waxa weeyaan qofkii isagoo weyse qaba ayuu gaaloobay, haddana isagoo wax kaloo weysada ka jabiyaana ku dhicin buu diinta kusoo noqday. Marka weysada noocaasi ma ku tukan karaa? Ila weyn ogno weysa dee gaal ma anfacayso, laakiin waxaa loo jeedaa hadduu dib u soo islaamo qofkii weysadii gaalnimada ka hor uu la yimi ee aan kana jabin ma ku tukan karaa, ma cibaadaadkii ma ku gudan karaa? Jawaabtu waxay tahay haa, oo qofku inuu diinta ka baxaa weysadii ka jabin mayso. Nawaaqidul wuduu mid ka mida maaha waxyaabihii weysada jabinayay ee xadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo adilada lagu sheegay. Waxay la mid tahay uun haddii qofku tusaale ahaan uu janaabo ka maydhay ama gabadha xayd ay ka maydhatay kadibna ay diintii ka baxday, miyaa la odhanayaa meydhashadii dib ugu soo celi? Waxaa jabiyey waxa weeyaan meydhashadaadii gaalowga aad gaalowday waa maya. Marka tanna waa la mid un weeye. Marka qofku haddii diintii uu ka baxo isagoo weyse qaba kadibna diintii uu dib ugu soo noqdo iyadoo weysadaana ka jabin, weysadiisaasi waa ku tukan karaa, wallahu aclam. Jazaaka allahu khayran wabaaraka allahu fiik. Su-aasha ugu dambeysa qeybteennan waxay tahay, qofku haddii uu bilaa weyse yahay ma taaban karaa musxafka? Se sidoo kale iminka waxaa jira musxafkii oo application laga dhigo qofkii mobilka uu ku shubanayo, ma isku xukunbaa musxafka mobilka ku jira ee applicationka iyo musxafkan caadiga ee aanu naqaana, ma isku xukunbaa? Qofku haddaan weyse qabin amaba sida uu yahay qof meedhasha ku waajibtay oo weli aan meedhan, kitaabka qur-aanka ma taabanayo. Adiladana saas ayay tilmaantay. ilaahi subxana watacala waxa laa yamasu ila almutaharuun, waa qur-aanka lawxul maxfuudka hadduu ku qoran yahay, hadduu musxaf ku qoran yahay waa isku xukunun. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi laa yamassanna alqur'aana ilaa taahir, qof taahira mooyaane qof kale qur-aanka ayaanu taabanin. Marka taahirkaasna qofkii aan weyse qabini ugu yaraan wuu soo gelayaa. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim qaar ka midina waa deliishadeen xadiidkaasi oo masaladaasi waa u deliishadeen. In badan ama taabiciintiina qowlkaa qowl khilaafsanba lagama soo warin, se culimada qaarkood ay sheegaan. Marka qofkii aan weyse qabin kitaabka qur-aanka ragiyo dumarku doonayaba ha noqda inuu taabto maaha.
wixii daruura ay keento haddii tusaale ahaan kitaabkii meel uu ku dayacan yahay uu yaalo kale oo meel quursiya markaasuu kale uu ka qaaday haddii daruura ayaa keentay laakiin iyadoo wax daruuro keentay aanay jirin qofkii aan weyse qabin kitaabka qur-aanka inuu taabto maaha waxyaabahan musxafkan elektroniga ah ama applicationka mobilada iyo ku jira iyo ibaadhadii iyo waxyaabaha la midka ah miyuu yeelanayaa xukumkii musxafka dee xagga taabashada iyo dhinacyada kaleba marka waxaa laga hadlayaa weliba uu soo yaalo shaashada hadduu qarsoon yahay oo aanu shaashada soo oolin kii canjalada ku duubnaa ayuunbuu lamid yahay oo qofkii taabta lama odhanayo musxaf ayaa taabatay laakiin markuu shaashada soo yaalo kolley culimmadu way isku khilaafaan in badan oo culimmada ka midiina waxay yidhaahdeen xukumkii musxafka yeelan maayo xagga taabashada waayo dhowr sababood bay sheegeen sababta kowaad waxay tahay wax haddii meeshan la jebiyo qoraalahoo qur-aanoo ku qoran oo loogu tegayaa ma jiro oo wax iska mawjaad oo kale ah oo dee qaab elektroniya loo sameeyey qoraalkani waxaa kaloo ay yidhaahdeen toos uma taabanayo qoraalka laftiisii haddii dee meesha la yidhaaha qoraal baa ku jiraba waxbaa ka sokeeya oo dee shaashadii ama muraayadii screenka telefoonka ama ipadka ayaa ka sokeeya oo toos uma taabanayo markaa taabashadiisu dhib ma laha bay yidhaahdeen waa jiraan culimo yidhi musxafka ayuunbuu lamid yahay laakiin saasay culimmadu u badan yihiin inaanu xukumkii musxafka qaadanahayn xagga taabashada wallahu aclam. Jazaaka allahu khayran wabaaraka allahu fiik. Qeybteennan halkaasi ayaynu kusoo gebagabeynaynaa intaynu biidni illaahi aynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamid ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baanu idinkaga tegaynaa.